الله وبركاته انت مقليساي اذا الكينبا مر والبوات شوكتان يو مر والبوات شوكتان با وحان هالكن كسي وضع يا سيدا ندين بلقاذي قيبتي كواد اهيد دحد حالين تيا ودا ددا ايو چلاياشا رواية دا قوتو قوتو لو داس ايان ما انت اي محكمتو دحتا لا او الربا انا اذن نكن نقطان حاكم قوب جوغيال اه مجوري كن نقطان garfta ANC saxaya anigana aan ka isku dayo in aan marka garqaada ka noqdo marka waxaan rabaa in aan ku bilaabo qeybtan waaniga eri waxaan ku balan qaaday in aan wadaadada dhankooda galo wadaadada waxaan diirada saarayaa mid kamid ah oo ah midka ugu afdheer way badan yihiin laakiin ujeedada waxyaalaha ay ku dacwoonayaan ayaa kulli isku meel ku wada biyo shubanaya marka waxaan u soo qaadaynaa mid ka ayan ugu afdheer aanu diirada wada saarayno waa sheekha aad u jeedaan waxa weeyaan sheekh Shibli ayaa la yiraahdaa sheekh Shibli ama Shibli sida la yiraahdaba sheekha asaga ayaan ku maartay diirada ku saarayaa arrintan iyada waxaanan marka rajaynayaa inaad idinkuna ila eegtaan mar walba cadaaladda waxyaalaha ay culimmadu ku doodeen waxaa ka mid ah dhowr waxa ugu weyn afar qodob baa ugu weyn waa qodob koowaad oo ah in riwaayaddu ay been sheegayso oo been faafinayso waa midda labaad in ay fisqi faafinayso iyo fasahaad waa midda saddexaad in ay muusig iyo waxyaalo tumashaca samaynayso waa midda saddexda qodob baa ugu waaweyn baan dhihi karaan soo gaabiya marka saddexda qodob ayaan rabaa in aan ka jawaabo saddexda qodob anigoo ka jawaabaya aan wada dhegaysanno sida uu u hadlayo sheekha inuu sanaduyadana carab badan ka helin aakharana cadab ugu horeeyo waxaa dhici karta mid ninka dhexadaysa iyaa dalaagi si gaara waxaan rabaa munaasabadan inaan ugala hadlo tv-yada iyo kanaalada soomaaliyeed qaar ka mida oo waayahan dambe soo daaya barnaamij iyo riwaayado la turjumay oo dhammaantood inta badan ka sheekaynaya dhaqan xumo iyo carab xumada naga afar nin wada qabaan miday shan wada qabaan mid saddex kala qarinaysa mid ninkeedii xadaysa iyaa dilaag isku jira iyo gaangista reer gur gaangis isguursanaya waxay ka faa'iidayaan garaan maayo inay gabdhihii iyo dumarkii soomaaliyeed ku dhahaan afar nin kisku wadoo kala qariya waxay ka faa'iidayaan garaan maayo waxaa dhici karta qofka waxaa tabinayay in marka intaas waa aad maqasheen taas anigoo ka jawaab celinaya waxa ay tahay waxaa halkan iiga muuqataa sheekh Shibli marka ugu horeysa inuusan fahamsanayn ujeedada riwaayad laga leeyahay riwaayadda waxa ay tahay inuu qofku fahamsan yahay ayuu markaas ka jawaabi karaa wax walbaba adiga oon aqoonin inaad ka jawaabtaa waa kugu dambi allah awoodda sare leh waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay acuudu billahi min ashaydaani rajiim bismi illaahi araxmaani araxiim ولا تصفوا لما ألسنتكم الكذبة ولا تصفوا ألسنتكم الكذبة هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله كذبا إلهي وحو القرآن كيسا كله يا هاي ييسن عرب كينو سفاي سنن وحيالو أيسن هبنن أو أي بان مركز بان تاسي أو أي مركز ليهين تنوى حلال تنوى حرام iyagoo ilaahay ku been abuuranaya haddii aadan waxa adoon ogeyn aad xalaal iyo xaaraan ku kala xukmiso waxay noqonaysaa adiga oo been samaystay oo beentii xalaal iyo xaaraan markaas u kala samaystay ilaahayna ku been abuurtay waxa ilaahay oo aayad kaleeta ku leeyahay taasi xoojinaysa acuudu billahi min ashaydaani rajiim bismi illaahi raxmaani raxiim ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا هكوكو أنسانين هكو إستاجنين عرب كاغا وح آمد وحبك أغير وح آمد علم أولا هاين هكو إستاجين وهي مركعة كو إستاج وح علم لاين هكو إستاجي سو أغو إن لأن مقلك إيا أرقا إيا قلبك intaba kulligood la iska weydiinayo wax aad ku samaysay oo weydiintu halkaa kusoo noqonaysa markaa sidaa darteed waxa weyaan wax aad hubto unbaad ku dhawaaqi kartaa oo ka hadli kartaa
waxaa meesha ka muuqata sheekhaas markaa in ujeedada riwaayadda uu u maleeyey in ay tahay wax la sheegayo oo la faafinayo si markaas loo maaratay loogu baafiyo adduunka in ay tahay ujeedada ee aysan ahayn wax ummadda looga digayo. Halkaana waxaa ka muuqata ilaa riwaayadaha laguma dhigo meel walba, waxaa lagu dhigaa magaalooyinka waaweyn, sidaas darteed inuusan taas khibradda u lahayn. Marka halkaa aan ku xidhno qaybta labaad ee ay ka doodeen sheekhan iyo culimo kaleta, waxay tahay qaybta fisqiga iyo fasaadka. Qaybta fisqiga iyo fasaadka oo tusaalaha ugu weyn loogu soo qaatay halkan odagan da-da weyn leh iyo hablahan markaas ku dhawaanaya ama taabanaya inuu maayay noqotay inuu ka hadlay taas ayadaa markaa aan ka jawaab celiyo. Ka jawaab celinta aan halkaa ka jawaab celinayo waxa ay tahay, waa ninkan aad arkaysaan waa nin aada u daaha oo sideetameeyo lagu qiyaasi karo, oday sideetameeyo lagu qiyaasi karo weeyaan. Marka odayga halkan ah maxaa ay ka tahay in korkiisa ay qof dumar ay taabato, maxaa xukunkeedu noqon karaa? Taa iyada ah ilaahay baa qur-aanka noogu sheegayaa. Ilaa waxa uu qur-aankuse ku leeyahay, acuudu billaahi min ashaydaan irajiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ayaddu way dheer tahay, meesha maxal shaahidkan ka qabsanaynaa, aw ittaabiciina hayri uulil irbati min arrijaali. Halkaasa aan ka qabsanaynaa waa suuratu nuur weeyaan. Marka uu ilaahay halkaas ku leeyahay uu ka hadlayo kuwa aan qofka dumarka ah inay ka xijaabato inay ka xijaabato ahayn ay hormari karto iyada oo xijaab la-aana, taasna ay ka ratimayso in ay taaban karto oo adduun weynaha oo dhan ay ka dhacdo. Dumarka Soomaalida ee maanta reer galbeedka jooga badankooda waxay ka shaqeeyaan odayaal waaweyn oo ay u qubeeyaan oo u dhaqdhaqaan, qaar badan iyaga ka shaqeeyaan waxna kama dareemaan. Haddaba meeshaas ilaahay baa mar hore qur-aankiisa noogu sheegay oo qof kasta rag iyo dumarba waxa uu gaarayaa heer uu dareenku ka tago uusan wax u hawoonaynin qofka kasoo horjeedkiisa. Ninkan marka da-daas ah waxaa halkaa ka muuqata isaguna inuusan gabdhahan dareen u lahayn oo dareemaynin, iyaguna inaysan dareemaynin, ilaahayna sidaas ayuuba noogu sheegay oo in laga xijaabto iyo in ayna wax muhim loo baahan yahayba ahayn, sababtoo ah qofkani waa u dhaafay xadkii shahwadaas kulul waa uu sii dhaafay. Sidaas darteed halkaa ma aha, halkeedii ma ahan. Dhanka dumarka waxaa la sheegay in dumar waaweyn oo da-ah ay iyaguna halkaa madaxa soo qaawisanayeen. Haddaba dumarka waaweyn inay madaxooda soo qaawistaan maxaa iyagana markaa inooga macnaha maxuu qur-aanku ka leeyahay laftigeeda. Aan u noqono isla suuradda laftigeeda waa suuratu Nuur, ayuu aayaddaas dhowr aayadood ka bacdi allaha subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay, acuudu billahi min ashaydaani irajiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim, walqawaacidu min annisaa illaatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhinna junaaxun an yadacna thiyaabahunna gayra mutabarijaatin bisiinatin. ilaahay waxa uu leeyahay haweenka fariistay macnaheedu ay tahay haweenka dhaqmaadaayay ee weynaaday, iyagana dushoodu ma saarna kuwaasoo aan rajaynaynin nikaax. Nikaax waxaa lagu fasiraa laba nooc, ama meherka la ismeersanayo ama isugalmoodka, labadaba nikaax baan dhahaa. Marka kuwaasoo aan isugalmoodnimada hawo weyn ka lahayn sidee ayay ka tahay mar kuwaas iyaga ah oon hawadaas galmoodka lahayn aanana dhaqmaad lahayn, kuwa iyaga ah kuma waajib ahaa in ay xijaab xirtaan? Waa fasax weeyaan marka ay halkaas gaarto in uun ay markaas isu soo qaawiso in ay hawl gasho mooyaane, sideeda kaleeta oo dhan banaankeeda iska mari kartaa, dhar caadi isaga mari kartaa. Sidaas darteed waxa weeyaan haweenka iyaga ee ay markaa ku caayeen wadadadu sidaasna ayagana maba joogaanba marxaladda iyada ah. Marka maxay uga dan leeyihiin dadka waaweyn waxa kan? Waxaan aada xusid mudan in wadaadada kulligood ay afka wada mariyaan
إن أي ليهن دب دقوبي أو فسق يفساد كد دقوبي أو نرش هذه أدم كده ما يستي دل النمو إيوه على ك على كفقاشو أي أت سأو سار يا دت كاس مرن تود بعمرك إن أي دت كاس أت ساران مكر بيقول ليهن حق الله متك أدو إله بعوك ما خوف كاس دو خاص بعودو مسؤولات كاس بعودو حق الله أو كنا كدو تاس الله بع حكمنا يا لكن يجو ومتشو قال ماشى إن أي حكميان روحاس كنا ديسا يعذب ديسا مرك أي سلاس تهاي وحويان دكا يلا وح أي ودين أو أي فاخن يا أي شيء يا وح أي تهاي إن أي معناها أي برايان دتك معناها وحكة لا ت وحوي أشيء يعني دتك أو تسمع يعني وح أي قوانا يعني فعلًا شقدي أي ولا دلو كجابيان أو أي كمان أو أهاي إن أي أجدان وح كتيرة برشلة بحر هذا أو مركا وح برشلة بحر هذا كتيرة أي صوبان دجان يجو أو صوبان دجا يا سسر بابا سدا أسمع وقدّي جاي معناه ده تاين وقدّي جاي تركه هنا أي واحد سمعي يعني مركب واحد أي سمعنا يعني سده وهرش يا خوش يا جاي معهن إن تذكر لغو يعني نيا أو لغو ترسينا يا هنا أي سمعي يعني لكن وإن لو قدّي جاي وأنا شقدي أي ولا تدل حياة لكن أي هذا أي مركب أي جبان أي قاتن فنانينتو هري أيي هستو هستو هذا ميت كم إذا أو أي كفر فرنج رين أي واحد أي هاي ددوينا هنونينا حساوينا دمتو هكنا إلى ين ددوينا هنونينا يو حساوينا يو إلى مرتدى يو مدى دالة وبلي ترين مركع أي دمتو هكا سنا مركع أي تاي واحد ويان وسوغان بأو مدل وهكا حكا دعوة الإسلام كسيدا أي معنى دين دين فافسكا wax weyn oo waligeed badin lagu faafin jiray waxa ay ahayd in meelaha ay umadu isugu yimaadaan oo ciyaaraha lagu tumanayo loo dhaggeliyo diinta oo sidaas loogu faafiyo waa nidaamka adduunkana maanta wax la isku gaarsiiyo oo dadweynaha siyaasadooda iyo xadoo dhan dawladuhu waxay ku gaarsiiyaan habka suugaaneedka hab suugaaneedka oo u kala baxa qaab heesa iyo wax la mid ah iyo riwaayado ayaa dunka oo dhan wax la isku gaarsiiyaa sidaas baana lagu sii faafin karaa diinta islaamka laakiin taa iyada ah aniga yaanan idin sheegin anigu waxaan ka qoray buuggaas buugga isaga ayaan hadda ka hor ka qoray oo ciwaankiisu yahay muusikada iyo heesaha oo loo eegayo sharciga islaamka marka buuggan waxa ka buuxa waa aayado qur'aana iyo axaadiis ayaa tifka ah oo aan ku fasirayaa intaas waxa laga helaa meelo fara badan oo hadii aad eegto barta aan shabakada aan ku leeyahay internetka ee ah www.qasimherse.com waad ka helaysaa waxaana kale oo u yaalaa luugada dalalka Mareykanka magaalada Ohio iyo Minnesota iyo Canada intaba iyo meelo kale oo badan waa luugada marka qofkii igala soo xiriiray website-ka halkaana waan ka isla garan doonaa insha Allah laakiin aniga yaa layga dhageysan meel kalena yaanan daliil u raadinayn waxaan daliil u raadinayaa hadaba isla sheekha aan maanta ka dhigtay hal hayska oo ku halqabsaday waa sheekh Shibli laftigiisa ayaa arrinta iyada aqiraya in ay fanka iyo suugaantu yihiin qayb dacwada lagu faafiyo ayna yihiin wax muhiim ah isaga qudhiisa noo sheegayaan ka dhageysan أشعر بمزية الكلام فحسنه كحسن الكلام وقبيحه كقبيح الكلام توعد القرقود وسيئه كسيء الكلام قبع يجي التحرى تيريو ومن السوغان يجي يارتا هذا الكلام انتهى الميزان كحن يسام كيسا ونكسبنا هذا كونكسن بلا مديهاي كيسا حنا هذا كحن بلا مديهاي qur'aanka iyo sunnadu waqtigii waxay u soo dhigayay risaalada nabiga la soo diray sallallahu calayhi wasallam labaad moodba qur'aanku waa tilmaamay oo gabayada iyo tixraba tirinayo kaga hadlay dabcan caalamkii laga soo diray quraysh iyo carab
daraal u gabyo aftahano badan bay lahaayeen. Kulamo sanadeed iyo bandhigyay lahaan jireen lagu tartamo gabayga iyo hadalka lagu tartamo sida loo kale had yoog yahay. Qabaailku markay meel isugu yimaadaan iyo maamulada marka horeysa waxaa la istijaabiyey, la isagoo tijaabiyey waxaa ka mid ahaan jirtay in laysu heego dadka gabyo ee sugaanta iyo gabayada tixaatiriya iyo dadka khudbeeye hadalka hadliyog. Marka halka ay ka bilaabato kadib baa hoosa laysula dhaadhici jiray. Saasay caadada iyo dhaqanku ahaan jirtay. Hadda qodi reer Yamaneed iyaga Yaman ka yimid iyo nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, raggooda odayaasha iyo gabayaada la socon jiray ee Aqra ibn Xaabisi ay ka mid ahayeen qisadii mashhuurka ay ahayd. Gabayaada xilligaas waxay u badnaayeen kuwoodii dadkii inta badan ee marka aan halka uga aragno waxaa ka muuqata sheekha marka in sugaanta oon gabay iyo hees uu sidaa usii kala saarayo, laakiin weli waxaa meesha ka muuqata shicir iyo kulligood waxa marka laysla eego hees iyo gabay waa isku mid, wax ay caawaal ku kala duwan yihiin ma ay jirto. Laakiin sidaas ay marka ay isku midka u yihiin ayaa waxay samahooda iyo xumahoodu waxay ku xiran yihiin waxa ay xambaarsan yihiin. Waa hadalka oo kaleeto, heesi waa hadal oo haddii la xumeeyana waa xumaataa, haddii la wanaajiyana way wanaajisataa. Laakiin taas yaanan ku sii fogaanin ee aan u noqdo qodobka ahaa ma run bay sheegayaan mise been bay sheegayaan. Waxa aan ku dacweynaa in ay run sheegayaan fanaaniintani oo isagu in ay been sheegayaan iyo in ay run sheegayaan oo ay dacwadii iyagu ay gabeen ay fanaaniintu sameynayaan. Arrinta iyada ah annaga oo sii kala falanqaynaynaa aan marka hore u fiirsanno sheekhan miyaa run lagu yaqaanaa mise fanaaniintaasaa run lagu yaqaanaa? Arrinta iyada ah aan haddaba idinkaga kala baxo sheekhan oo isaga qudhiiso waxyaalaha uu ku hadlayo run ahaantood iyo been ahaantood aan kala eegayno. halkan ila eega sheekh Shibli oo sida tusayso qowmiyadihii muslimiinta ee kasii horreeyey way wada meelmeen. Kii jirana Soomaali ma noqon doono, Maraykan iyo British way noqon doonaan oo reerahaasi waxa ammaani doonaan. Meesha sidaasi adduunya raadin baa dadkii gelisay. Anu igu badan oo Soomaaliyeed waxaan arkay iyo Westerland ku arkay diinta ka tagaan waxa ma rumaysneed. Maalinkii labadii maalmood ee ugu naxdin badnayd adduunya raadin baa halkaa loo galay. Waxay ahayd maalin New Zealand ee Auckland magaalada la yidhaahdo wadabayaaqadii 98-kii ahayd iyo maalin aan London tagay oo tuwaasirigii ahayd. Labada maalmood ay ugu naxdin badnaa London markaan tagay 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan 4 xaraf qabaan u jiray oo Soomaali 4 xaraf mataan fole task saddex uu ku bilowdaa afarna uu ku dhamaadaa HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa plus u dambayo imisa xaraf hoo korma ha imisa qaytaba afar waay afarta xarafkaasa lama jeedaa 700 oo 14 ilaa 90 years u dhexeeyay oo xanuunka wada qabo. Oklana waxaan ku arkay ilaa 50 dhalinyaro oo Soomaaliya da waxaa laygu yidhi markaan tagay train stationkay joogaan oo habeenkii ku caweysimaan maxaa la yidhi waan u tagay waxaa la yidhi Soomaali soo matihin waxay dhahnaa mani maxaa tihi Jamaica baa nahayde Jamaica ku faaray waan u sheekaysta maxaa isu kalifo Soomaalida waa raashkii borbay biraadi Soomaalida waa raashkii bor ka jadaadaa jooga ee Soomaalinimadii ka faanaya kuu sii qalab maxaa malinaysaa dadkani waa tageen fitnadii maalkan uga jeeda. Intaas kadib gacmaha ilaahay kaga cabsada Soomaaliya meel lagu hayo gabdhahaas oo qaba waasuu hadalka u dhigaya xanuunka HIV AIDS waasagu siduu usheegay indhihiisa kusoo arkay. Dabadeedna waxaanu isku daynay inaan la xiriirno maadaama arrin halis ay tahay dadkeenna in laga wacyigeliyo loo baahan yahay.
شيخ الوهي شيخ عالم ودبدان اسلام الهانت عمرت الصوماليين كرامي شرف كل حالة هذا الكيس عليس وين ايو ليه سنة او غيرنا وحان لحل هيري مركيبا NHS كان وزارة عافرمات كي ادب كان انجليز كان وحان الوهيدي عرمت اصول اللي جرتو لبدان مدى ايه مغاية وين ايو صور عليا وحين اي شيء احيد الله يابين ايه تهيو وليين عنين اسلام الهانت على ايه قريب صدين هذا الاتي هو حسن يرادو ان لا هنا يسنجرين قبل الصوماليين او تضوم بخورا او صدح بخورا او شن بخورا يسنجرين طب ان روح ويديين الجيران حديث شن بخورا يتضوم بخورا يسنجرين الى صوم باران مدة صدح وي كد ما هي صوم غدا وحين يوسو عليين اي شيء ان يسنجرين حتى تمام قف الصوماليا او حنون كي اتش اي في بوزيتيف كابتا اي جي في كابتا اي ديس ان يسنجرين oo ayaga u rajaysan isla mar ahaantaana isku meel lagu hayo arrintaasna culays bay leedahay maxay la sheekhu hadalkiisa waxa ku jirtay haddana xusuusayna isan khaldanayn inay todoba boqol ay isku meel ku jireen asawara uu soo arkay dabadeedna waxa uu weydiistay inay la siiyaan qoraal cadeynaya arrintaas inaysan sar iyo raad lahayn waxayna ii sheegtay gabadha ugu abrisaneed dhinaca warfaafinta NHS ee leedahay Michelle David سمعت على فاكتك الشرعيسة قيمت إعلام وزارة عفوات الميس كان يجيس كروني قادو وهي تلو ورقبت عن كقر إنو ومقر أن تفرنت عن دلين محايا لي مركا عن انت أغبها وحايا تلتي مال انت أغريسي مركا عن أرنتاس عن مقلي عن شيخاسي ورق أقوال لي أي أنا لي أقول إذو مركا دمعينا كدب أختمو marka ayaan ka duubay aan sida u radiyay halkaas baan marka ay ku jirtaa aniga oo saa oga hadlaya arintiisa laakiin markii aan arkay khayr Allah siiya Uriya Cabdi Xafiid oo si fiican beentiisa u cadeeyay baa waxaan ku aansaday in aan tan dib u dhigto sidaas darteed maana faafin laakiin hadda oo arrimihiisu ay sheekhan soo badbaadayaan ayaan arrinta aan marar ku radiyay isagoo anoo si toos ah isagoo u abuuraraynin laakiin tusinayaa meesha ay fikraddaas xumaanta ay asalka ku leedahay baaritaankeeda anoo ku daba jiraa hadda ayaan ku sii daynayaa insha allahu marka youtubekayga ee ka daawada qasimhersi.com waa websiteka kaasi laakiin youtubeku waxa weeyaan youtube markaad gasho qasim hersi baad gelinaysaa youtubeka kusoo baxaya websitekan sidoo kale ugu jirtaa sidoo kale waxaad ka sii daawan kartaan Facebookkayga oo ah Al Qasim Hirsi af Soomaali ah xaqiiqra saa'i marka aan intaas marka uga sii baxo taas